ঘুনি মিও দিবাহো মহালাই গাই দিন গায়ে তার দিদে আলঙ্কিত sideed iyo konton sannadood ayaa kasoo wareegay maalintii aynu xorriyada ka qaadanay dowladda ingiriiska. Ilaahay mahadii halgan dheer oo 80 sano ku dhawaad ah oo ummadda reer Soomaaliland ugu jirtay xorriyadeeda inay hesho ayaynu maalintaa ku guuleysanay. Goonimada ay Soomaaliland heshay waxay ahayd tii ugu horreysay ee dal Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed afka Soomaaliya ku hadla ay qaataan. Soomaaliland wuxuu ahaa qaran ku dhisan xuduudihii isticmaar kaga tagay Afrika ay Afrikana ku heshiisay 1964-kii, maantana ururka Afrikada sare uu ku dhisan yahay. Dadka Soomaaliland iyaga oo u codeeyay 27-kii Juun 1964-kii inay la midoobaan Soomaaliya oo markaa ahayd gobol Soomaaliyeed oo ay xugto jibciid quruuraha ka dhexaysa Talyaaniga u dhiibtay ayaa baarlamaankii Soomaaliland iyo xukuumaddiisii u codeeyeen inay midoobaan Soomaaliya. Waxaa la sameeyey oo baaskareeyeen baarlamaankii Soomaaliland heshiiska midnimada lagu midoobi doono labada dowladood. Julaay kowdeedii markii uu xilka ay ku wareejiyeen Talyaanigu Soomaaliya isla habeennimada iyada oo aan wax heshiisa dhinaca koonfurta ka imanin ama Soomaaliya, kii Soomaaliyeedna aan baarlamaanka wada heshiinin ayaa lagu dhawaaqay in ay qaateen xorriyadii isla markaana iyagu la midoobeen. Hadda halkaa aynu aada u fiirsanno, Soomaaliland oo xora oo baarlamaankeedu go-aamo soo gaaray oo dowlado badan oo dowladaha waaweyn adduunka ictiraafeen, ra-iisul wasaarahoodii madaxweynaheedu wada ayay ku soo biiraysaa Soomaaliya oo markaa guysanaya Talyaanigu wax isla habeenka ay qaateen iyagoo gaar u taagan wax sharciyaba aan gaarin ama shirba aan gelin iyagoo dowlad gaar u taagana. Markaa dowladdii Soomaaliland jirtay bay kusoo biiray hambal iyo mar labaad xadka Juun. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa bisha bisheeda innaga oo horumaray horumar gaadhay dhinac walba in Ilaahay ugu rajaynayo. Dara harsan asta gay dinah galayan ku derer sasay so ma so direne